kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu door karoon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii eebbe idmo ciidamada xoreynta urmiya iyo weliba kuwa t b l f oo la wareegay gacan ku haynta magaalada atayo iyo weliba ciidamada xoreynta urmiya oo habeennimadii xalay lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada adis ababa. maxaa ka jiro wararka sheegayo xariga iyo weliba jirdilka loo geystay shaqaalihii ka shaqeynaya telefishinka nabad ee ku yaalay dowlad deegaanka soomaalida? qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan halkan idinku soo tabin doonaa. barnaamijka waxaa ila falanqayn doono saaxiibkay ilays oo indhaha ku hayay warbixinada ku saabsan dalka ethoobiya. bilan aad baad u mahadsan tahay daawadayaashana waa salaamaya. haddii aan wararka u dambeeyey ee dalka ethoobiya, magaalada ataye oo maalmihii u dambeeyey dagaalo xooggan ay ka socdeen ayaa waxaa gacan ku haynteeda la wareegay ciidamada xoogga t d f iyo kuwa ormada oo isgaraabsanaya. waxayna dagaal xooggan la galeen jabhadaha sida dowladda federaalka ciidamadeeda magaalada gebi ahaan gacan ku haynteeda ayay la wareegeen. waxayna hadda sheegeen in ay u jihaysteen dhankaa iyo magaalada deir ibrahim oo ay ciidamada difaaca militariga ethoobiya ay halkaasi difaacada kaga jiraan, iyadoon ognahay magaaladaasi inay tahay magaalo istraatiijiya oo haddii ay xoogga t d f ay ka gudbaan deir ibrahim ay u sahlanaanayso in ay si fudud ay ku gaaraan magaalada addis ababa. dhanka kale waxaa xalay lagu arkayay wadooyinka soo gala magaalada addis ababa ciidamada jabhadda ola oo wadooyinkeeda magaalada gaaf wareegaya. sida sawirada aan hadda arkaysaan waxaa ciidamada xoreynta urmiya oo dhex wareegaya wadooyinka soo gala magaalada addis ababa. waxaan la sheegayaa in culays fara badani uu magaaladaasi uu saaran yahay, iyada oo safaaradihii iyo dadkii ajnabiga ahay halkaasi ku dhaqnaana ay si aan kala joogsi lahayn ay uga qulqulayaan magaalada. waxaana xusid mudan in dalkii ugu horreeyey oo afrikaana uu asagana uu kala baxay shacabkiisa oo ah dalka zambiya. guud ahaan dalka ethoobiya xaaladiisu waxay maraysaa meel cakinan. waxaana ognahay in doctor abiyi uu codsaday in wadahadal lala galo xoogaga t d f, t b l fna ay shuruudo adag ku xirtay wadahadalka. maxaan kaloon war oon ka haynaa dhanka mille oo maalmihii u dambeeyey ida lafteeda dagaalo xooggan uu ku dhex marayay ciidamada militariga iyo kuwa t d f ta iyo ola? milli dagaal xooggan baa ka socda isbuucyadii lasoo dhaafay. dowladdu waxay geysay ciidamo fara badan. ciidamadii siday u banaayeen waxaa gacanta ku dhigay oo jabhadda t b l f, waxayna sheegeen in ay si nabada isku soo diibeen. milli weli gacan ku haynteeda si rasmi ah oo lamayn wareegeen xoogga t d f, balse dagaal xooggan baa weli ka socda labada dhinac. mid walba wuxuu sheeganayaa guulo. t d f waxay rabtaa in milli ay la wareegto sidaasna ay ku qabsadaan waddada tareenka, halka dowladda ay xooggeeda cududeeda ay iskugu geystay sida ay u difaaci lahayd waddadaasi. waxayna sheegtay in ay tahay haddii ay waddadaasi qabsadaan xoogga t d f guuldarro weyn oo usoo hoyatay guud ahaan dalka ethoobiya. dhanka kale qaramada midoobay waxa ay sheegtay shaqaalaheeda in lagu xirxiray dalka ethoobiya. arrimaasi maxaan kala soconnaa, qaab caynka ah ayaa lagu soo dayn karaa? niyahow waxaan ogeyn beesha caalamka iyo abiy axmed in ay xurguf u dhexaysay. xurguf weliba ma ahe in cadaadis ay saarayeen in uu abiy dagaaladan uu joojiyo. waxaan ogeyn shalay ilaa xalay in ay soo baxeen warar sheegaya in shaqaalo ka tirsan hay-adda gargaarka qaramada midoobay in lagu xiray magaalada addis ababa. shaqaalahaasi lama sheegin ama si rasmi ah looma shaacinin hay-adda dhabta ah ay kasii tirsan yihiin, balse waa shaqaalo qaramada midoobay. waa caddahay in lagu xiray magaalada addis ababa, balse waxa ay dowladda ku eedeysay in shaqaalahan ay gargaar u fidinayeen xoogga t b l f. hay-adda xuquuqul insaanka war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in lagu eedeeyey dagaalyahanada tigreega in ay bisha august ay kufsi dhac dirdil inay ka geysteen deegaanka xamaarada. arrimahaasi maxaa ka jira? niyahow arrimahaasi wax yar ka hor bay soo dhaceen wararkaasi. hay-adda amnesty international marba war bay sheegtaa, mar dowladda ayay ku eedeysaa in ciidamadeeda ay geysteen tacadiyo iskugu jira kufsi iyo jirdil, marra t b l f. jabhad sideedaba marka ay dagaalamayso ay la dagaalayso dad sida dowladda kasoo horjeedo kale, qasab falal way geysanaysaa sida dhaca iyo maaragtay jirdil kala. anaga hadda ma dhihi karno jabhadaasi mayn geysanin, balse waxaan ognahay
إن هالكاس كده أنت عادي يفر بدن ولبا شعب كتجريج شعب كصورة بيبقى أبدًا وسوقه وشعب كمحاردة عنون إن له مليون أو محارة أي حق حد يجي هنا ذودي وهذا معلول يجاجو قدي من يعني حدود أو ده حيس السودان يو إثيوبيا جردل لبضة بناء يو كفسينا وسوقه عارين لبضة بناء ورداس ويجيستن لكن أمس نسأني عد جيس أو كأي ذي صو ما هي هالكاس een hadii aynu aadno dawladda deegaanka inkasta oo wali faahfaahin dheeraad ah aan sugeyno oo barnaamijyada soo socda aan ku soo qaadan doono een xalay waxaa la xiray TV-gi ee nabad ee ay lahayd gabadhii Filsan maxaa ka soo kordhay een xaaladeeda ee niyo TV-gaasi ay xalay ayay la xiray waxaan ku dhawaaqay komishinerka booliska dawladda deegaanka Soomaalida een in TV-gaasi la xiray ee kadib markii aan raadinay faahfaahin dheeraad ah waxaa sheegay in TV-ga xiriga bihan shaqaalaha shaqeynayna jirdil loogistay taleefannada laga qaaday ilaa hadda taleefannada ay ka maqan yihiin qaar koodna ay bawli laamaha amniga ay gacanta ugu jiraan wa shaqaalihii ka shaqeynay TV-ga waxa kale oo la sheegay TV-ga horta waxa laha gabadh dhalinyaro ah oo Filsan Cabdiilu magacaabay oo wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo haweenka soo noqotay dhallaanka hadda way ka maqan tahay dalka oo way ka baxday dhowrkii maalmood u dambeeyay dalka way ka maqneen balse inta aan TV-ga la xirin ka hor waxa xabsiga loo dhaadhiciyay waalidiinteeda qaar ka mid ah waxaana halkaas laga wada baaritaan kulay waxaa ismaan dhaaf u dhaxaya madaxweynaha dowladanka iyo wasiirada kadib waxaa xalay la xiray TV-ga waxaana lagu sheegay in uu baahinayay warar been abuur ah oo la jiko ah amniga kulay waan raadinay waan daba galay TV-ga bejkiisa waan raadinay meelo badan baan marmarnay dad baan la xirinay waxaan soo ogaanay in ay si caadi ah ay u taminayaan xaalada dalka Itoobiya oo si dhexdhexaadnimo ah oo aan ku jirin cid ay garab siinayeen balse waxaa iska cad in ay dowladdu rabto cid kasta oo warbaahin kasta oo ka shaqeynta dal gudaheeda in ay tabiso wararka keliya ee dowladda laakiin Mustafa maalow xataa markii uu hadlayay waxa uu sheegay dadka in ay xor yihiin waxay doonaan ma taqaan ay sheegi karaan balse aysan sharciga ku xadgudbin marka maxaa keenay marka in xilligan mataana abuurin lagu sameeyo warbaahinta gudaha oo television kaliye ee ka shaqaynaya dowladda deegaanka la dhihi karo ka furan xarun saddexaad niyo xor in qofku uu xor noqdo ama aan afka horta wax laga sheegay iskaga badan tahay xornimadu dadku xor way yihiin oo nin kasta meesha rabo uu aada balse fikirada qofka fikirka ku jira ama ra'yiga ku jira in uu cadeeyo xor kama ahan sababtoo ah Mustafa dhowr mar ku celiyay xoo ayaa xorriyadda hadalku u banaan yahay laakiin waxaan ognahay dad badan oo dhaliilay oo dowladdiisa musuqmaasuq iyo wax qabadlaa ku dhaliilay inuu xabsigii marka Mustafa waxaan leenahay xornimada aad mar walba sheegtid ee aad leedahay dadku waa xor dalkuna waa xor in ay taasi ficil aflaysan noqon ee ficil loo bedelo oo TV-gana waa TV-ga kaliya aan dowlad u shaqeynin ka shaqeynaya dowlad deegaanka in TV-gana xorriyadiisa dib loo siiyo howlihiisa uu bilowdo aan kula talinayn waxaa kale oo halkan aan ka codsanaynaa in saxafiyiinta u xirxiraan hadda dowladda in iyaga laftooda xorriyadooda dib loo siiyo innaga oo mataqanay aad uga xun xariga iyo jirdilka loo ogeystay daawadayaal intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmaday ee baydno nabadgelyo